كون كان آدمي جوجا قفك الساكربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكوا كلامان هدي آت كلولاتو هلا بودن كشة كالنت هذا كقعدو دتكوا كلامان وشري كلون أكسن قربا كهانا يه هك سو من دقي است دتكوا كلامان أنت سوا كفتن وانة مركن نكسر دواد حبنتي كلامان ورا رحق ما تم حوشة جوشة مركن لي ما هذا أما بجيت كهوسيس لي ما هذا قرين واقم ابنو مالن على سوق اللي معه قرنتين خاصة تويل بأذيع سلام تاساس سلام إن سلام في عن سلام وريا. مال الملح كتاعنا متجهلس كما ديو. دتك جرعة صار فريستا. سوى نقصنا صدوي نينهاو. أم في يومينو فلان. مال هذا كون دران أنكو كدر دوتو على رأي جيدا قوم هوب. بداية كان سد لي بأي. إنه لون كوني بارك أنا. شرك الله ده لأرهما سمال لو قال لي. الباب ده وكله بلغي. قد بنت هر عالمي ورقص جلدي. ده ويني سمال يا حدين. ترى سمي سلام ترى سمال يا حدين. حقيا جودا غرمة ما حدين. هوركيا تحدين. بس وسالي توبي حدين. أنت أصلا وكالين. ده ويني سمال يوحيري وحنا وبحنا إن أنا حواتين ترى لقاضو. إذا ما أول لا تقول سنو. عم بوت كلتو من معارض كي شباب ورد. مركز شرك waxaan arkaa inuu Soomaali guul yahay waxa la yaabo oo maanta isheedu qaban weysay madaxweynayaasha yar yar ee Soomaali ka jiray meel ay jaane arabiga waa waay maxaa loo yiri la dhamaal wacsimo arabku waa tokor masiloodi maaray ida aatay tal aswadu huruba fu labu yari waree wiig meel ya fadeedan yar yar ma ba fadeedo qoran karuurayaan wareedaha madaxweyne oo kaashi Soomaaliya calamadoodi maanta London isugu geeyeen calanka Geedland iyo kooxba marbay shir meel ku qabtay ninkii dibka badnaaye gabra ahaan maanta soo kaamirada ka dhumanayo marba qof isku aadinaya la arkay war xayla maryanta saliin oo ahaa raisul saaray toobi ninka qodbeeniyo dad ma kala taqaanid yaa oo maxaa soo dhumanaa si ma fan xun yahay warani war seen haya wasiiradigeegu waraha saareen may areen iidan usuban oo antaaso kun ee washeenana areen guri iyoonay shan askari guri iili askari ku waraana areen haani ridayla ka deedina aftay guraadi isku dhiibay dib malahayne may kale areen askarta dar iyo la ka aqoonsada way leeyin areen darki jaaburka hay lambar uu dheeyday meeli faa garantiisa ka galaday ma waareen hal dirs oo sax ilay weelayaan areen muqdisho abniyeena garantale ko gobade waareen walaay gashin ayo dadka dibaayna buud kale kala toomade waareen reed may su'aal mudun ina la isweydiye aan wul maqnaacsine may qana adoone madii wasiir yaqshi dego dermolay ko dego may laray asluubti ko dego wasiir hebel kaashi qala degan la ero wasiir hebel suuqo hola degan la ero daynil wasiir hebel degan la ero madasa salaada israfadi madasa salaada israfadi laakin anta ko reeyta temerti horaba deblowa siyaasan raasan leeyu war waxba ma ogide shan askari se gurigaada lo keenay wasiiradiyaba afar askari ka badan loo ogala waaye ka badan ninkii wato laarkana waxa la yiri shaarba loogu istaaga ama waxa loo aqoosna shasha shabba warlimayo war ma haysane banaan baxan adduunka waligis laga arkin ayaa maanta ka dhacay jawar boorka dadku banaan baxayaan waxa qof mayda askari booliska tirsan ma waxa wiil yiri sakuun gudusay dadkii magaalada joogo dhan meed ka deeqateen bay magaalada soo wareejiyeen markii dambana saldhigay ku soo tuureen hadda banaan baxas maanta boor waxa uu ahaa meedkas ay wateen halka dhigiisana waxa la soo qabto ninkii dilay waa banaan bax ka yaabay adduunyada banaan bax waa maqla jirna ee meed lagu banaan bax intaan ku aragnin oo kor la wato tabar laga dhinaa diiga toonkaasna maxaas ahay arow waxaanu malaynayaa inay tusaayeen in ciidamada qof dambaysay gardar ku dilin siyaasaha meedka lagu banaan baxay jawaarna lagu soo wareejiyay xafadaha kala duwan walaga banaan bax waana laga dagaalama farnaan hadal isku guubada istaahay laga bartay maxaday laga goori waryaalaheen waryaalaheen warba ma haysaane madaxweynaha igi maxamuud axmed siiraanyo hargeysan jukay mid barbara tagay wuxuu dakanji barbara furaheedu ku wareejiyay nin la yiraahdo sheekh saayid bin sultaan al nahyan على الإمارات بالخليل من الصباح الثاني ورا هذا وايتوبيا ورا ما يصير واحد سامي قد كده بربرة بر لصين أيوة بقول كيف سقالي توم بكل هذا اللي تغلي معه بقى سحر هذا يبل والبا ورا هذا روعاني هي وقوينا أيا عرض توقع قادني إمارات كنيو لكن وايابي قر ما يتوبيا بربرة وحوي يلا ورا هذا سو إنت تجني سو ما هبر حبص هذا لا كلا ورا من صوتا سو ما لذي جوتي قد كده بيو قلي إسلامتي قبل هذا قد أوستر كعارسو وعلى عاريا يا ليري غير من صوتا إن سن قبلها قدين ayaa lagu amray shaas inta haddana inta qowmi maali rag dhaha la taawin ma ila ma gudayo aniga i gaartay ajeeb warka oo farafka ka dhacday arintaa wax ka fool xun wiil yiriis oo sidee jira islaan lixdan iyo kowjira guursaday aroos ajeeb ah loo dhigaa liin hata xilibaana ka galay xilibaana arooskooda shimayna u shir ma daa ku iskii moske inta ka kanaan sidee jir ma baqaan gaarine waliyo war ma haystaan dhageysta kiiliya
ayaa oday sii dhacaya ayaa 130 dumar oo xaasas ay ka guursaday arurtiisuna waxay gaaraysaa 300 warkaasi waa qabiil dheer aanu qabsadaynay oo nagu soo duula booka haram inay ku biiraan ninkaas ilmihiisa ayuu halis u yahay ninka in dhalmada laga talaalo weeyaan wixii dambe war ninku ma sumal ba war sumal ma aha sunax lagu qasayna oo kala wada meesha aan imayno waan baati معنا وكذا طلب